xilli aan ugu soo fod leedahay ciidda carafo ayaa waxaa jira dad danyar ah oo aan awoodin in ay ciidsiiyaan carruurta ay dhaleen sida carruurta kale ee waalidiintooda uu alle wax u dhiibay ee ugu soo adeegaan dhar ay ku ciidaystaan dadka danta yar ee ku dhaqan kaamamka ku yaala magaalada muqdisho ayaa xilligan waxaa soo fod saartay xaalad nololeed oo adag iyadoona maalmo qur ah ay ka harsan tahay ciidda sahra haaruun cabdulle waa hooyo haysata 4 carruur ah kuna dhaqan kaam ku yaala xaafadda siiga lee degmada hodan ee gobolka banaadir sahra oo la hadashay shabeelle tv ayaa u sheegtay in ay carruurteeda aysan haysan cunno ay cunaan oo uu aabahood uu ka maqan yahay waxayna intaasi ku dartay ilmaheeda in ay u awoodin dhar ay ku ciidaystaan maadaama aysan haysan wax dhaqaale ah xilligan magacaygu sahra haaruun cabdulle yiraa waxaan deganaa warta siigaada waxaan deganaa kaamka dheryaada 4 carruur ahaan haystaa aabahood ima jooga baadiyaa jiraa anna tabar daraa ahaa kaamkan 5 sano aan deganaa waxaan ka imi shabeelaha hoos maantii uroondii ilaahay wax soo qaada mujeedaa hal waqti un waa hilaayin maalinka barkeedna halka waqtiyaaba waaynaayeen bu 4 da'aada ay joogto iyo wax oo gabar ay dadaw taaysato iyo hal gabar oo maqan ilmahaaga waxay ku ciidaan muhaajir maaya ilaahay ayaa sugaay wixii ilaahay naaga soo qaadi karo nakiina sii kar waa iskiiga baahannahay hadii dhar iid nool sii karo hadii raashi xun nool sii karo wixii ilaahay noo soo dhiibay in nool siiyaan jecelnahay sheekh cabdixayi sheekh aadan oo ah qadiibka masjidka cumar binu qadaab oo waraysi gaar ah siiyey shabeelle tv ayaa ka dhawaajiyey in maalmaha ciidda ay wanaagsan tahay in laga farxiyo dadka danta yar ee aanay haysan wax ay maalintaasi ku ciidaan wuxuuna sheekh cabdixayi xusay maalinta ciidda inta alle wax uu siiyey ay gacanta u furaan muslimiinta walaalahood oo aan waxba haysan marka dadka masaakiinta ah ciiddii horena waxaa ayada loo jideeyey in oo zakaatul fitri la siiyo oo raashin la siiyo si ay u ciidaan midana waxaa ayadana jideysan in hilib iyo xoolo la qalo si masaakiintii ay hilib iyo ay u helaan ilaa markasta hilibkii lama heli kare yacni saasaa marka in laysu kaalmeeyo oo dadka yacni danyarta laga warqabo oo xoolihii saas yacni loogu sadaqaysto ayaa loo jideeyey dadka deriska ah yacni inay iska warqabaan ciddii kari karta intay iyadu neefkeeda qaato qaarna ay ehelkii ay siisato qaarna dadka deriska ay u qaybiso marka sidaas iyadan udxiyadu ayay u fadli badan tahay oo maalmahan ay ku soo aadaysaa markii ciidda la gaaro جامع محمد صالح شبيلة تي في مقدشو